وزيرك وزارة عافمات كتمرد الصومال لان دكتور سليمان عيسى احمد حقلتو سيو كسوغان مقالة بو هود لأيا حالة نبت قليو كاور رمي وحانو الشيقاي ان ري بو هود لأيو سو جيستان ان كفر اضايقان حسلوني دو دايقو كعما اسكو قبصان ايو هرو مركا دكتور حقلتو سيو يسوغا هذا الذي ساسيو وطوح وحاو دقنين ادري علي خليف قليد يسوغو قباقي انو كوان توبو الرمها قلالاسيو كوودو قبل كبو هود لأيو هرو مريبك waxaa shacabka ku boorinaya in ay ilaashadaan nabadgelyada waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo doonaysa inay qasto nabadgelyada buu hoole inay faraha kala baxaan arinta way u suurtagelimayso anana ka yeelimayno Soomaaliland waxa ka go'an halkan in nabadgelyo buuxda ay ka taabad gasho qaswadayaal iyo fidmoodayaal doonaya in colaadii halka ka dhacdana uma dul qaadanayno حوي لبس النضوض يبقى كهربا هشيس نبت قليان لقلي هشيس كاسي هو تابق قاضي هو الصعداء علاد ان دبلوغ علية ديان كان انو مرنبا وقلان ماي عد كستا ودون السينة علاد دبلوغ علية سنة ادل قاضر ماي وحان وقد ديجي علي خليف ايو كوا للصعداء ادون ان علاد هل دبلوغ لعضو ila dib uga noqdaan arinta way u suurta gali maayo uma suurta galayso kana yeelimayno reer buuhalana waxaan ka codsanayaa inay si nabadgelyo leh isaga saaraan dadka ku soo duulay ee doonaya inay colaadii iyo dhimashadii iyo burburkii dib ugu soo celiyaan anuu haddaan ahay Sulaymaan oo ah wasiirka caafimaadka Soomaaliland waxaan halkan u joogaa inaan ilaaliyo nabadgelyada inaan ka hortago wixii colaadii dadka lagu soo wado inaan baajiyo dagaal iyo dhiig daata aan halkan u joogaa waxaan jeclahay reer buu hoole inay arinta dhammaantood isugu tagaan in si nabadgelyo leh la isu dhaafiyo Cali Khaliif oo waxa weeye Soomaaliland halkan colaad kama wado kamana ogola Soomaaliland waxay doonaysaa nabadda taaba qaaday in ay dhidibadeedu sii adkaadaan Soomaaliland waxay doonaysaa halkan inay ka hirgeliso nabadgelyada isla mar ahaantaana horumar aad u fara badan halkan ka hirgeliso geesta kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Sulaymaan Ciise Axmed Xaqle Toosiyo oo uu weheliyo agaasimaha maamulka iyo lacagta ee wasaaradda caafimaadka Iid Xasan ayaa kormeer ku soo maray isbitaalka guud ee magaalada Buu Hoodle waxaanay sheegeen in u dhowaan isbitaalkaasi dib loo furi doono si aragtaan waxaan joognaa isbitaalka guud ee magaalada Buu Hoodle oo ka socoto dib u habeyn iyadoo wasaaraddu muddaba ay u soo diyaargaroobisay ama ku howlanayd in la furo cusbitaalka guud si dadku ay uga faa'iidaystaan adeegyadiisa caafimaad loogana reysto dadka xanuunsan iyo safarada dhaadheer u gelaya inay raadsadaan adeegyo caafimaad cusbitaalka muddo xubnaa hase yeeshee wasaarad ahaan waxaanu ku dadaalaynay muddooyinkii u dambeeyey in la furo dhakhaatiirta waanu diyaarinay qalabkii hospitaalka uu yaalay isagoo dhameystiran maadaama muddo xubnaa in boorka laga jafo oo la hagaajiyo wada aragtan shaqaalaha ku jira waxaan rajaynaynaa in aan haddii la ka dhigno dhaqso u furno waxaan kaloo ku dadaalnaa inaan dhameystirno dhismahan iskuulka caafimaadka oo aan rajaynayno saddexda bilood soo socda gudahood inuu isla ku dhammaado ardaydiina la qaato si ardayduna ay halkan practice ugu qaadato iskuulka dhiganaysa waxaan ku rajaynahay dhakhtarkan oo aad u weyn qaybihii cusbitaal looga baahnaa dhan oo dhammaystiran yihiin inuu dabooli doono adeegyada caafimaad ee deegaamadan Buu Hoodleyna waaxigeeda ku wareegsan dhakhtarkii weynaa Buu Hoodle oo muddaba xidhnaa waxaa iga soo horreeyey oo joogay oo hawl shaqo ku joogay wasiirka wasaaradda caafimaadka Sulaymaan Xaqle Toosiye aniguna waan ka dabaymi waxaan in si aan u soo kormeero hawsha ka socota dhakhtarka guud ee Buu Hoodle ta kale waxaanu kormeerinaa isbitaalkii TB-da oo aanu doonayno inaan kordhino waxa kaloon kormeerinaa iskuulka nursing-ka oo socda magaalada Buu Hoodle haddii aan ka warramo waa magaalo weyn waa magaalo nabadgelyo ay ka jirto waxaan rajaynayaa oon kula dardaarmayaa dadka reer Buu Hoodle inay ilaashadaan nabadgelyadooda nabadgelyadu waa qiimo badan ayay leedahay nabadgelyo ayaa ka jirta
waxaan kula dardaarmayaa reer buur hoodle waxa wax lagu gaadhaa nabadgelyada horumarka dowladdu waxa soo gaaraya oo aad ka biyo dhalinaysaan marka nabadgelyadiina ay ilaashataan isku soo wada duubo isbitaalkan ayaa isha ay ku hayaan guud ahaan bulshada ku dhaqan gobolka buur hoodle kaasoo ay ka wada dhul sugayaan furitaankiisa waa nimcaan axmed dagaal telefishinka qaranka somaliland buur hoodle